shacabka ku dhaqan magaalo xeebeedka Boosaaso ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay. Heshiis kala tilmaamay in maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland uu la galay shirkadda DP World ee ku aadan ballaarinta iyo sidoo kale maamulidda marsada weyn ee magaalada Boosaaso. Wariyaha Maxamed Darwiish ayaa warbixinta warkan ka soo diray Boosaaso. iyadoo dhawaan dowladda Puntland ay saxiixday heshiiska ballaarinta dekedda magaalada Boosaaso ayaa dadka ku dhaqan magaalada Boosaaso waxa ay siyaabo kala duwan uga hadleen heshiiskaasi. heshiiskan lagu ballaarinayo dekedda magaalada Boosaaso ayaa ah mid ku kacaya $336 million oo dollar, taasi oo ay bixinayso shirkadda DP World halka bedelkeedana ay maamuli doonto dekedda magaalada Boosaaso muddo dhan 30 sano. fakarkan ka qaba waxa weeye dekedda Boosaaso iyo siday ila muuqato inay tahay guuli soo hayatay Boosaaso. waxa loo baahan yahayna ay tahay dekedda oo halbowlihi ah haddii dhibaatadii jirtay ay meesha ka baxdo oo lamsameeyo maraakiib meel kasta xamuul ka keenta oo meel ay halkii shacabka reer Puntland sidaa la socotaan muddada waxaa laga dhigay 30 sano in maxaa ku dhashkadaas ay maamulayso. sidoo kaleeto 30 sano haddee waa dareemi karnaa muddo aad u fara badan weeye. marka sidoo kaleeto allah mustacaan waxyaalaha xataa laga dhayeysan karo wax ka mid ah in ay shirkadu maxaan ku dhahay xataa ma cadda saamiga percentage-ka ay leedahay kambanigu iyo dowladdu weli lama sheegin. marka waxaan u arkaa inuu yahay heshiiska heshiis ay dad dana gaara wata ama heshiisyo maxaan ku dhahay si gaara loo dhamaystay sida madaxweynaha iyo wasiiradiisa wasiirada qusayso hawshaas. wallaahi 30 sano waa aniga ray ahaan waa ila badan tahay 30 sano, balse waxba ka horreeya salaad waqtigeeda la tukadaaye. horta aanu dhowro waxa kale ma ruba mase waa been waxaa la yidhi nabadeed ee maxay ahayd roob noqowa ma runba anaga shacabka Soomaaliyeed Puntland hadaana waxaana la yidhi inay hawshaas ay ka dhigeen hawl ayaga ma taqaanaa iyagu danahooda ku fashadeen, laakiin maaha mid mustaqbalka iyo waayaha Puntland looga shaqeeyey. waxaana aaminsanahay waa mid lagu mararhaabiyey jiritaankii dowladda Puntland. salaan siiyo boqolkiiba boqol waa soo dhaweynaynaa, waa ku faraxsanaa, waa u saabtumaynaa. inkastay ahayd falxoogaa berber waxay kala kulantay inaynu fiirino, haddana mar waxaan u arkaa heshiiskaas inuu wax badan isoo kordhinayo bulshada ku nool Puntland. raxiim magacay waxa weeye jaamac cabdiraxmaan saalax jaamac cabdiwax. waxaan ka mid ahay dhallinyarada ku nool magaalada Boosaaso. waxaan aad iyo aad rabaa inaan uga hadlo dekedda Boosaaso oo 30 sano la yidhi waxaa haysanaya imaaraadka. runtii waa waqti aad u badan. bismi illaahi raxmaan raxiim. magacay waa maxaa cabdisaaq maxamed. waxaan ka mid ahay ganacsatada magaalada Boosaaso. waxaanu aad ugu faraxsannahay dekedda naloo ballaarinayo mashruuceeda. waxaan ugu mahadnaqaynaa dhammaan madaxda ka shaqaysa hawlaha iyo ganacsatada iyo waxgaradka intaba. dadka indhaindhaya siyaasadda ayaa la wareegidda maamulka dekedda magaalada Boosaaso ku tilmaamay mid lagu degdegay, balse ay ku habboonayd in siyaabo kale shirkaddaasi heshiis loola galo. waa Maxamed Ruwiish, Somali Cable TV, magaalada Boosaaso.